kii iyo qoondada miisaaniyadda gacanta loo taago maadaama uu yahay saddexaad ama saddex inta oo gol inay gacanta taagto deci inta diidan waa maasantii deci inta ka aamustay هذا ما سنتي على صوت ريما كرم كجود وحنا بقول تدبات إن يشن بقول تدبات إن يلبا أقل ديد ما لبا عام مسهل الكاس اللي وقع سحيي وحنا usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dhaha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah